aqalka sanadka Mareykanka ayaa maanta oo ku beega 9ka bisha Juun 2022 ansixiyay xeerka iskaashiga Somaliland iyo Mareykanka ee Somaliland Partnership Act. Xeerkan waa golaweynaha sanadka. Horgeeyeen gudiga arrimaha dibadda ee golahaasi ayaa goluhu si guud cod ugu qaaday isla markaana ansixiyay. Ansixinta xeerkan ayaa ah talaabo taariikhi ah taasoo horseedi doonta in Somaliland iyo dalka Mareykanku ay iska kaashadaan arrimo badan isla markaana Somaliland ay dawladda Mareykanka si toos ah ula macaamisho. Jim Rich oo ka mid ah sanatarada aqalka sanadka Mareykanka kana tirsan gudiga arrimaha dibadda ayaa kadib ansixintii xeerka waxa uu yiri maadaama geeska Afrika uu wajahayo caqabado badan oo qalafsan Mareykanku waa in uu sahamiyo dhammaan xiriirka faa'iidada leh ee lala yeesho saaxiibada dimuqraadiga kuwaas oo ay ku jirta Somaliland. Sanatarku waxa kale uu sheegay aad baan ugu faraxsanahay in aan arko sharcigan maanta ayuu yiri. Dhinaca kale kahor ansixinta xeerkan ayaa war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dawladda Somaliland ayaa fariin muhiim ah u dirtay golaha wadayaasha ee Mareykanka ee loo yaqaan sanadka, waxayna ku dhiirigeliyeen inay meel mariyaan xeerka iskaashiga Somaliland iyo Mareykanka, kaasoo uu golaweynaha wadayaasha u gudbiyeen gudiga arrimaha dibadda ee golahaasi. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland jeceshahay in xeerkaas uu dhaqan galo, sidaasi daraaddeedna ay xildhibaanada sanadka ku boorinayso inay meel mariyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in xeerka iskaashiga Mareykanka la curiyay bishii March ee sanadkan 2022-ka kadib markii uu Washington DC safar ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ansixinta xeerkan taageeri doono inuu sii ballaadho iskaashiga dhinacyada badan leh ee Mareykanka iyo Somaliland u dhexeeya iyo waxyaabaha ay wadaagaan ee labadoodaba danta ugu jirto. Somaliland waxay gudiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka Mareykanka ku dhiirigelisay inay meel mariyaan xeerka iskaashiga Somaliland, ayuu yiri wakiilka Somaliland ee dalka Mareykanka Bashiir Sheekh Cumar Good, sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxaanu intaasi ku daray in Somaliland ee golaha sanadka iyo xildhibaanada saaxiibka laahba uga mahadcelinaysaa juhdiga ay geliyeen sidii ay sharcigani u hirgeli lahaa, maadaama uu wax ka tarayo in Somaliland iyo Mareykanku wadajir uga shaqeeyaan arrimaha ay ka mid yihiin amniga badda si looga hortago bulcadbadeed iyo dad tahriibiya dadka, taas oo qayb ka ah dadaalada khataraha lagaga samato bixinayo marin biyoodka uu maro ganacsiga u kala socda bariga Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Haddaba xeerkan Somaliland Partnership Act ee ay meel mariyeen aqalka sanadka Mareykanka muxuu yahay? Maxaase faa'iido ugu jirta Somaliland? Maxaase ugu jirta dowladda Mareykanka? Fuad Sheekh oo degan dalka Mareykanka waxna ka dhiga jaamacadaha dalkaasi. Ugu weyn ee la oran karo maxay saameyn weyn bay ku yeelatay waxa weeye siyaasadda ama wadamada reer galbeedka iyo dhaqaalaha reer galbeedka oo aad u soo gabaabsan noqonaya loo baahanayo maxay xiriirka lala yeesho Afrika imika. Dalalka maxay Shiinaha iyo Mareykanka waxay ka mid yihiin labada dal ee ugu awood badan, ugu xoolo badan, ugu maxay siyaasadooduna ku jirana maxay fiita baawarka ku jira maxay shanta oo doonaya loolan adag ka dhaxeeyo dhinaca maxay leeyihiin Afrika. Marka deegto imika geeska Afrika, marka deegto Shiinuhu xidhiidh buu la leeyahay Ethiopia, Shiinuhu xidhiidh buu la leeyahay Soomaaliya, Shiinuhu xidhiidh buu la leeyahay Djibouti. Aag ka madax bannaan Shiinaha, waddanka ka madax bannaan waxay noqotay Soomaaliland. Marka taasi waxa keentay in Mareykanku uu ku khasbanaado inta aan Shiinuhu gacan ku dhigin Soomaaliland inuu la galo. Waliba waxa sii dhiirigeliyay Shiinaha markii maxay ahayday Soomaaliland ay la timid kartida ah inay iskeed iyadoo u madax bannaan, iskeed iyadoo go'osatay, iskeed iyadoo maxay u hawlgashay inay waddanka Taiwan oo aad looga maxay dadku wadamadu iskaga ilaaliyaan inay xiriir toos ah oo dhaqaale, siyaasadeed iyo ganacsi intaba la yeelatay. Shiinuhuna in badan isku dayay in wax si kasta oo uu sameyn karo uu sameeyo si ay uga noqoto arrinkaasi. Go'aanka adag ee ka gaadhay arrintaasi wuxuu keensaday in Mareykanku dhiirado marka oo arko in maan dani ugu jirto in fursadaasi ay ka faa'iideystaan oo la lumin fursaduna marbay soo marta adduunka. Siyaasadda dabeeshuna maanta Soomaaliland ay jeeddaa Mareykanka u baahan maanta Soomaaliland way waxyaalaha marka Mareykanku uu xeer sameeyay noocan oo kala wax weeye qodobka ugu muhiimsan horta uu weega waxa weeye dadka maxalli Mareykanka ku nool waa cashuur bixiya. Dadka cashuur bixiyaasha dhaqaalahoodii baa la isticmaalaya.
هذا في رسالة قلب كمرك هذا في رسالة واحد كبير عبين إن محل عشر بحياشة مريكان وكعاونة إن لعنته لكيد ونغطر ما دام المريكان كمانتا ميلاف ربضان وسراكا لسو سفارة كسا ميسو أما حروم كسا ميسو سرادو إن أكو قداميهين إن هولوف ربضان ومحل ديبو كين سانيا مرق عسان نقاطو أما نقاطو محل إن حكتو دون محل وبلح بنانين ودامدي كلاي والله وكسور تشيلي أي لا أي أكتو ذا كدو يهين إن تاني واحد يسكع ونسا مركا تفكي محالي عشر بحياشا واحد يكع ونسا حير كنو ودقيا حير كنو وكو غرطو وكو بلابين با واحد يكع ونسا إلا هيلو دي ستان كلا دي سميل دقين إن دقالا يري كو بحي كرو إن محالي ديب فرابداني آني ديباني وغي يمنين ويو دقين تهي تاسي واحد كنسانيسا dhaqaalaha ha maxay mareebka baxa joogitaankiisa halka uu jooga in ay yaraanayso taas waxay caawinaysaa dadka dhaqaale cusub bixiyasha in dhaqaale leh in dhaqaale uu lokeydi waa koob qodobku qofal mar kale caawinay ka saddexaad wax weyn waxay mareebka aad ugu fududeynaysa oo fududeynaysa ma taa adduunka mareebka marka uu tirsto uu joogo meelaha dibadda uu ka dhisan yahay joogitaankiisa uu jooga kharash badan buu ku kaca marka wuxuu ku kaca maxay leeyahay dad fara badan la geeyo waxa keesanaysa in ay si fudud u sameysan karaan embassy safaarado iyo qosulado kooban ay u sameysan karaan meel aan caas kala qodobka saddexaad ay aan sameeyeen waxa weyn dadka inta fara badan siyaasadda arimaha dibadda Mareykanka haga ee diblomaatka uu yaqaanaan ama siyaasiyiintu dadkaasi markay doonayaan inay maxalay wadanka Mareykanka danihiisa meel ka fuliyaan hadii jeer waa maxalay riskiga ama khatarta ay taataan way boobantay halka way yartahay aad bay u yartahay marka eegay waxa weeye in dalka Mareykanka uu yimaado in maxay xiriir la sameysto la wada hadlo waad arkaysaa in maxay si fudud ay u iman karaan u gali karaan u tagi karaan si fudud loo qaabilay taasina waxay keensanaysaa in ayagu u fudaato hawlahoodii ay u socdeen saddex qodob baa maxay marka garto xeerka ay markii sameeyeen ay sameeyeen iyagu oo asaas uga dhigay laakiin de waxyaalaha uu keensanayo xeerku marka dambe way ka duwan tahay laakiin markii sameeyeen saddex qodob ay ugu waweyn ay ku xireen waxa weeye kuwaas ay sameeyeen laakiin waxa weeye marka u fiirsato inay sameeyeen waxa ay ku xireen waxa kamida taan soo sheegay maxay in koorta gashina ah dhaqaalaha Mareykanka maxay in ay ka caawinayso dhinaca ganacsiga oo fudaanaya way wadaa fara badan oo reer galbeedka oo ay Europe xidid la leeyeen Mareykanka iyaga laftigoodu waxa weeye qayb ay ka qaadan saayeen hadda adeegsan kana hadii Mareykanka xidid la yeesho Somaliland iyo maxay Mareykanka marka maxay ay heshiiskan ay gudagalaan wuxuu keensanaya inay si fudud dhaqaale ahaan maxay u sameysan karaan waxa weeye heshiisku laba dhacbo ku socdaan marka waa in Somaliland ay soo bandhigtaa waxay ka taleeday heshiiska waxay ka doonayso waxay rabto in maxay ka hesho waana iyada laftigeedu maxay ay qayb ay ka tahay Mareykanka waa dhinaciisi dhinaca isaga wuxuu ka helayaa isaga weeye marka waa ganacsiga uu ka helayaa waxa Mareykanka wuxuu leeyahay maanta waxa la isku leenayaa waxa loo yaqaan maxay raw material ama maxay qalabka waxyaalaha fudud waxa la isku leenayaa maxay shaqaalaha maxay in la helo wadamada fara badan oo shirkado fara badan Mareykanka maanta ku yaala shaqaalaha ugu badan u shaqeeya waxa joogan Mareykanka joogan dibadda jooga sida India, Bangladesh, Singapore, Nigeria, maxay Burundi waa shaqaale caadi ah oo ku shaqeeya dalbada maadaama xilliga lagu jiraa taa xilligi maxay internetka ama age of internet oo qofku isagoo shaqaale uu ka noqon karo maxay dal kale isagoo dalkiisa iska jooga oo gurigiisa ka toosay aan taasi wadamada afrikaana waxay ku dirtaa wadamada ee ka dhalinyarada marka la eega dhalinyarada ugu badan laga heli karay marka saameyn weyn bay ku yeelan saamaxay ganacsigooda bangiyada oo kale way furfuraysa bangiyada aan Mareykanka waxay ka yeelan maxay in la inay helaan dad fara badan oo ganacsi la sameeya ama ka qaata maalgashi maxay la keensada oo maalgashi ay ku sameeyaan shirkadaha ay maalgashi ku sameeyaan taasina dhaqaalaha Mareykanka ay kobciso marka siyaasad ahaan Mareykanka waa u fiican tahay dhaqaale ahaan way u fiican tahay difaac ahaan oo dhinaca ciidamada way u fiican tahay xagga marka laba meelood ay aad uga eegaan waxa kamida siyaasadii arimaha dibadda way kaalmeynaysaa dhaqaalaha arimaha dibadda way kaalmeynaysaa bantigan oo ciidamada hoggaaminsana way kaalmeynaysaa sadex dhinac walba Mareykanka faa'iido waa ugu jirtaa arintan isagaana danta ugu weyn isagaale maanta Soomaaliland sida u soo bandhigto si uga faa'iideysato sida wax ula qabsato ayaa keensanaysa in faa'iido keenso waxa weeye
sharci dejinta maxay Soomaaliland iyo hadii ay wasaaradda arrimaha dibadda sameeyso kooxdan task force koox maxay hawsha qaabilsan wana laakiin mar walba horto otoko marka Soomaaliland ay sameeyayso waana horto marka hore ku saleysaa maxay madax banaanideeda in arintan ay saameyn ku yeelato maxay madax banaanideeda oo maadaama lagu baa adduunka danaal kala yeesinaya danaal kala qaadanaya qofta niwal badanti uu ka leeyahay ayuu fushanayaa marka adiga dantaadu inay mar walba ka muuqato heshiiska waa laga marmaan oo Soomaaliland ay soo bandhigto jiritaan ahaan way u cadaysay oo way jirtaa wadan jira madax banaan intaas koob isu tusana maxay jiray iskii u madax banaan way cadaysay jiritaan ahaan laakiin waxa weeye qoraal ahaan heshiis ahaan markay hor fadhiisanayaan in la muujiyo waxa weeye taas waa ta koo oo safiirka Mareykanka u fadhiya maxay Soomaaliya ee Soomaaliland ma matalo wuxuu matalaa Soomaaliya u fadhiya sabab marka way iyaga laftii waa waxyaalo fara badan ay eegaan waa koo qodobka labaad ee maxay u baahan in Soomaaliland oo iyagoo dowlad ahaan mucaarid iyo jaaliyad dibad ahaan isku duuban saddexda iyagoo isku duuban waxa u banaann in maxay ay la yimaadaan maxay xeerkan isay uga faa'iideysan lahaayeen iyadoo ay hoggaaminayso dawladdu mar walba waa dawladdu hoggaaminaysa oo xeerkan sida uga faa'iideysanayso la qabanay waxa ay ka rabaan waxa ay ilaahay ka sameysan karaan waxa kamid ah koow inay ka helaan maxay in dhalinyarada maanta Soomaaliland oo aad u badan in looga heli karo maxay scholarship waxa ka waxbarashada aga caafimaadka wax kasta looga heli karo in la heli karo dhisitaanka agabka maxay bulshada u danta ah waxbarashada iyo caafimaadka labada in la dhisi karo oo way sameeyaan inta in meesha ay ku jirto la iman karo waxa kaloo iman kara Soomaaliland waxa la yaab kara ay ku tahay wax weyn ganacsatadeedu aad bay maxay u aragti dheer yihiin waa dadka wax la qaybsan kara waa ganacsato maxay runtigu in ganacsataas ay hesho fursad maalgelin in ay hesho fursad maxay ay la adeegsan karaan bangiyada adduunka oo markay doonayaan inay dibadda wax ka soo yeesadaan ay jiraan bangiyo ay si lacagtooda si dhigan karaan ka soo dalban karaan inay heli karaan amaahyo suurto gelisa maxay ay inay meel inay ganacsiga ay wadaan maxay si ballaariyaan waa dhinaca ganacsiga marka waxbarasho ahaan waa laga faa'iidi karaa caafimaad ahaan waa laga faa'iidi karaa ganacsi ahaan waa laga faa'iidi karaa waxa kale oo xataa laga faa'iidi karaa in la helo maxay in ummada Soomaaliland maanta u baahan shaqo gelin u baahan in iyada laftigeed in Mareykanku ka fushan karo meesha in ganacsiyo ka fushan karo shaqo laga helo shirkado iman karaan shaqooyin laga helo marka mar walba qaabka iyagu u dhigayaan heerka ay ula macaamilaan dhinaca Mareykanka iyagu dhinacooda wataan dhinaca kalena dhinacyo ay u baahan tahay in maxay aad looga fiirsado la eego wixii ka imanaya waxay rabaan waxay ujeedada soo bandhigto maad waa lagu baahan yahay inaad ujeedada soo bandhigto maanta Soomaaliland waxa marka dhinaceega la gudboon in iyaduna maxay arrintan oo in badan action ahaan ku muujisay oo jiritaan ahaan ku muujisay dhaqaale ahaan ku muujisay inay maanta adduunka soo bandhigto waxa uu ku tilmaamay new jersey Soomaaliland waxa weeye waa best kept secret